qaar ka mid ah ardaydii dhamaystay dugsiyada sare ee Soomaaliland sanadkii hore ee 2016 ayaa kulan waxa ay hoolka wasaaradda waxbarashada kula yeesheen masuuliyiin ka socday safaaradda Itoobiya magaalada Hargeysa ku leedahay iyo xubno ka socda wasaaradda waxbarashada kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa isagootin loo sameeyay ardayda fursadaha waxbarasho ka helay dalka Itoobiya waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare Dr. Yusuf Ahmed Ali oo hadalo dardaaran iyo waanooyin u soo jeediyay ardaydan oo fursad waxbarasho dalka Itoobiya ugu deeqay gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Itoobiya waxaanu yiri waxa la idinka baahan yahay dulqaad waxa la idinka baahan yahay inaad noqotaan muraayad dalkan Soomaaliland ba muraayad u tihiin wanaag halka ku sameysaan waa wanaag dalka u sameysaan loor maayo hebel ama ahmed ama aasha ayaa waxa sameeyay wax loo dhayaa oo ku yii Soomaaliland waxa la rabaa furfurnaan waji wanaagsan la dhaqan wanaagsan dadka la dhaqantaan dulqaad waxyaalo badan oo la idinka baahan yahay ma Hargeysa maaha inkii fariidka hay'adda dagaalam jiray halka dagaal lama baahna iyo ardayad la dagaalanto imka jaamacad baa la galay weynad kortaa aqoontaada weynad kortaa waxaan leeyahay siyaasayn wax dheer ka dhigo ku balamin doona waa la idin kaxeynaya waa la idin raacaya meelaha tagaysan waa la idin ku qabsanaya waxay yeelaysaan u dhabar adeega geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mr. Mohollin oo ah mas-uulka ugu sarreeya laanta socdaalka safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa isagoo ku dheeraaday xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya oo ah xidhiidh soo jireen ah oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi dhinacyada amniga waxbarashada iyo ganacsiga ku tiirsan Maxamed Jaamac Rooble agaasimaha macaahidda ayaa isaguna waxa uu hadalla la xidhiidha ardayda fursadaha waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo kaga hadlay halkaasi waxaanu yiri waxa uu ka sheekeyay oo dhan runtii waa waxaad qurux badan waanan ognahay anagu istaraatiijiyad ahaan marka dan laga hadlayo dan Soomaalidu waxay ku maamadaa dan baa reer guura sama dan tayadu meesha ku jirto waan ognahay jiiranka iyaguna in maaragtay inaan wanaag ku wada noolaano oo saaxiibtinimo ku wada noolaano oo xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo iyagoo kaliya dan iguma jirto laakiin anagana sidaas leegtan baa noogu jirta saddexdii bilood ee ugu dambeeyay dalka Itoobiya waxa uu fursado waxbarasho Soomaaliland u siiyay 118 arday oo Soomaaliland ah labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliland waxa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo muddo dheer soo jireen kaasi oo la xidhiidha dhinaca iskaashiga amniga deeqaha waxbarashada tababarada kale ee ciidamka iyo sidoo kale ganacsiga Maxamed Xuseen Jaamac telefishinka Star magaalada Hargeysa